tan iyo markii uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 30 Janaayo sanadkan aan ku guda jirnay ee 2022 ra'iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Rooble wuxuu dalkiisa tagay Imaaraadka Carabta ka bilowbay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda dalkaasi ugu sareeyso uu kala hadlayo arrimo kala duwan oo ugu horeeyso arrimaha labada dal ee Soomaaliya iyo dalka isu tagay Imaaraadka Carabta 31 Janaayo magaalada Dubai ee waddanka isu tagay Imaaraadka waxa uu kulan kula qaatay madaxweyne ku xigeenka isu tagay Imaaraadka Carabta ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Rashid oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka oo in muddo ah xiriirkooda uu ahaa mid mugti soo kala dhaxgalay xilligaas uu Imaaraadka lacag ku dhawaa 10 milyan ah loogu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isla maalintaasi waxa uu kulamo kala duwan la qaatay dhaxal sugaha Abu Dhabi ahna ku xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Imaaraadka Carabta Sheikh Maxamed bin Sayid Al Nahyan kulanka rooblaha awoodiisa la dhimay iyo Sheikh Maxamed Sayid ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah Roobla ayaa ugu mahadceliyay Sheikh Maxamed bin Sayid iyo shacabka Imaaraadka Carabta soo dhaweynta isaga iyo wafdigiisa iyo sidoo kale doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya gaar ahaan gurmadkii ay la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameysay dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheikh Maxamed bin Sayid ayaa dhankiisa Soomaaliya iyo Roble ugu mahadceliyay mowqifkii xukuumadda Soomaaliya ay ku cambaareysay weeraradii xoojiyiinta ay la beegsadeen goobo ku yaala Imaaraadka Carabta Ra'iisul Wasaar Roble iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheikh Maxamed bin Sayid ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya guud ahaan gobolka iyo xiriirka labada dal kulamada u socda Roble iyo madaxda isu taga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo miro dhaliya oo wanaajiya xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka oo in mudaha dhexdooda uu ka jiray xiisad ku saabsan arrimaha dibadda Munna Cabdiraxmaan warbaahinta City Muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya